si gaar ah ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhaweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas ciriiriyada iyo wadooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahadda Ilaahay kadib hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahadcelinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shengaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareereysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka nambar 4 inay halkan ka adeegtaan.